garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho waxaa kasoo degtay barqanimadii maanta diyaarad sidey ilaa soddon qof oo kusoo dhaawacmay dagaalada maalintii afaraad la da la <garaun> ka socda magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool garoonka diyaaradaha aadan cade ee magaalada muqdisho waxaa dhaawacyadan kusoo dhaweeyey qaar kamid a xildhibaanada labada gole ee dowladda intaaysan <garaun> diyaaradu soo caga dhigan waxaa garoonka lagu diyaariyey gaadiidka gurmadka deg deg a ee ambalasta iyagoona dhaawacyada laga keenay laasacaanood usoo daabulay xisbitaalada ku yaala magaalada muqdisho si loo dabiibo waxay tallaabadan da ka dhigan tahay xili maalin ka hor uu madaxweynaha jamhuuriyada soomaaliya xasan sheekh maxamuud jeediyey khudbad ku aadan xaalada laasacaanood wuxuuna madaxweynuhu ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka ka socda magaaladaas isagoo sidoo kale carabka ku dhuftay in dowlada soomaaliya ay mas-uul katahay qof kasta oo soomaali ah sidoo kale hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa shalay shixnadda lixtan oo daawo noocyadeeda kala duwan ah ka dejisay garoonka diyaaradaha garowe iyo lix dhakhaatiir si ay u caawiyaan dadka ku dhaawacmay dagaalada laasacaanood iyagoona maanta daawadaas la geeyey laasacaanood iyo dhakhaatiirta ay dowladu dirtay cabdiwaxiid cabdulaahi daahir warbaahinta dalsan muqdisho si aada ugu adeegato bremier wallit keliya taabo batanka bay ku aadi kamirada q rka goobta aada wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faah-faahin kooban taabo next kadibna conferm ugu dambayntiina gele mbiinkaaga si aada u dhammayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aada ku adeegan karto maalin kasta